wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdinaasir Siraar Maax oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta kormeeray goobaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad oo maanta la gabagabeynayo ujeedka kormeerka wasiirka ayaa daarna u kurgalida habsi socodka imtixaanka iyo sidii ardayda ugu dhiirigelin lahaayeen inay mar waliba ku dadaalaan waxbarashada maadaama hadda ay galayaan dugsiga sare Cabdinaasir Siraar Maax wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee Jubbaland ayaa markuu soo gabagabeeyay kormeerka la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyay kormeerka iyo wuxuu daarnaa natiijada marka la eelaaniyo waa ogtiin oo waxay galaysaa social media iyo meelo fara badan qof wuxuu ku farxi doonaa natiijadiisa fiicnayd ee uu keenay qofna wuxuu ka naxi doonaa qofna wuxuu dhihi doonaa maxaa sidan uga badin weydo meel ka si fiican u gaadhi weyday waxaan rajaynayaa inaad ku wada farxi doontaan kulligiin insha allaahu waad wada dadaali doontaan sida la sheegay sida dadku markay wax baranayaan oo hoos laga soo bilaabo waxbarashadu waa wax dhib badan laakiin haddanana waa wax macaan waxay ku macaan tahay qofku waxay ka saaraysaa wax fara badan oo ku dhex jiray oo mugdiya wuxuu noqonayaa qof bulshada la dhaqmi kara oo garanaya xuquuqda uu ku leeyahay dadka iyo middaasay lagu leeyahay taas halkana laga helayaa halkana laga helayaa waxbarashadaas waxaan rajaynayaa qof kasta wixii uu bartay in berrita uu bulshada ku dhex geli doono qofka markuu noqonayo wasiir ama xildhibaan noqonayo ama uu madaxweyne noqonayo xagee ka imaadaa intanu ma kasoo dhexbaxaya cirka kama soo dhacayo dhulkana kama soo baxayo qof kastana waxay hooyadii dhashay asaga oon waxba aqoonin oo qaawan oo aan waxba garanaynin dadku waxa ay ku kala sharaf badan yihiinna waa cilmi iyo aqoonta taas waa inaan maskaxdiina gelisaan mar kasta waa dadaasheen waxaad ku jirtaa inaad ka gudbisaan fasalkii 8aad sida oo raggii ugu horreeyay ay sheegeen ama uniformkiina ka muuqata waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan fasalkan aad ka gudbaysaan waxa weeye waxbarashada meesha ugu muhiimsan waaye marka qofka CV-giisa la fiirinayo kow waxaa la fiiriyaa maaragtay 8aadkiisii iyo natiijooyinkiisa la fiiriyaa meesha koowaad waxa dambe hadday fiican yihiinna waa okay maxamed soomaali warbaahinta Jubbaland smart